siyaasiyiin dhallinyaro ah oo qurba jooga oo ka socotay xisbiga isbeddel doonka ee waddani oo maalintii shalay khayriyada burco kula hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka Togdheera ayaa dhallinyarada iyo aqoonyahanka Soomaaliland u soo jeediyey in mustaqbalkooda ku jiro inay doortaan xisbiga waddani iyagoona xusay in hadda dalka looga baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga waddani ee waddanka UK Hibaaq Cali Maydhalaalis, guddoomiye ku-xigeenka Xamse Saxardiid iyo musharax Ilyaas Maxamed Kiniyati, waxaana ka mid ah hadalladoodii: anaga ah inaan heer furcad ka soo jeeda maanta waa farxad inaan arko furco midaysan. Maanta anigii iyo Westi Balaaran ayaa Ingiriiska ka imaaday, waxaa soo marnay gobol kastoo Soomaaliland. Maanta waxaa aragnaa inay dareenku shacabka Soomaaliland yahay inay isbeddel doonayaan. Isbeddelkaasi inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah. Maanta 7 sanadood ayay xukuumadda haysatay xilka. 7 sanadood waxaa la arkayaa sixir bararka, shaqo la'aanta, abaaraha. Maanta waxaa rabnaa inaad dalinyarta wax u qabano, dalinyaradeena inay tahriibin. Taasaa anigu hubsanahay inuu xisbiga waddani qaban karo. Maanta waxaa la hadlayaa dalinyarada heer jumhuuriyadda Soomaaliland. Walaalayaal, maanta codkeena xorteena aan ku soo celino. Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Walaalayaal, waxaan ku boorinayaa inaad ka fogaataan qabyaalada, inaad isku duubnaataan, inaad mustaqbalkiina ka fakartaan. Burcadii hore ismay aqoon cidday ahayd. Walaalayaal, guul! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Muuse ayaabay! Madaxay waxaan nin saacadin tahayn, waxaan ahay gudoomiyaha xigeenka dhallinyarada UK. Walaalayaal, horta marka hore waxaan usalaamaysaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamka oo dhan islaamayaa. Waxaan ihi mar labaadka aad iyo aad baa maantaa ugu dhex mahad tihiin. Waxaan igu hambaryeelayaa sada soo sirteen maamuuska leh ee quruxda leh. Walaalayaal, anigu heede maanta xagga waxaan usoo marnay inaan waddankeygana waa ka shaqayno. Walaalayaal, aan inshaalla isbeddelkeenno. Walaalayaal, insha allah ilaahdu nagu guuleeyo cirno ama madaxweynaha kursi ugu sareysanoo la saarno. Inaan yareeyo waxaan leeyahay shaqo badan baa noo hadday. Dadkan isbitaal maaha, shan cishaa ka hadday kumbiye siitu haatufiya shan cishaa hadee. Waxaan leeyahay wadaryaal guuleysto, aguuleysto. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.